Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada Isku Tech & Tips. Waa muuqaal kale iyo Isku Tech & Tips. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee ku daawan kartaa YouTube-ka adigoo isticmaalaya application kale. Sida la socotid markaad daawanaysid YouTube-ka, awooddu ma lihid adigoo banaanka jooga inaad dhegaysatid wax ku daaran muuqaal ahaan. Tusaale. So here on Think Media, we recently hit one. Muuqaalkan oo kale markaad sidaa u daawanaysid, haddii aad home-ka aad taabtid mise banaanka aadid, kuma daarnaanayo. For example, macnaheedu waxay tahay marka kulamaa banaanka imaadid wuu kaa xirmayaa. Adna waxaad ku qasban tahay inaad isticmaalaysid application kale. Tusaale, waxaad isticmaalaysaa browser-kaada adigoo isticmaalaya waxaa u baahan tahay in video-giina inuu ku daarnaado YouTube-ka. Maxaa la sameeyaa markaa? Marka horeyso YouTube soo kacso, sida markuu kugu daaran yahay YouTube-kaada, waxaad dhigaysaa minimize gray, kadib waxaad daawataa icon-ka mise calaamada YouTube-ka uu iska leeyahay. Kadib waxaad daawataa open in a pop-up view. Saad aragtid YouTube-kii dhan inta iyo ii soo fulay. Hadda muuqaalkii anoo daawanayo ayaa hoolahayga leh gidaal ka wadan karaa. Arka filaa browser-kii is okay. Hooshayda kale browser-kii mise application-ka kale markaas aad isticmaalaysid, sidan ayaa u isticmaali kartaa. Haddii uu ku dhibaayo meel weyn uu kaa haysto inaad yareysid, ayaad awood u leedahay oo dhinacyada inaad qabatid aad yareyn kartaa. Sidoo kale maqalka bas hadaa ugu baahan tahay oo kale, muuqaalka inaad daawatid aan rabin oo kale, oo sidan inaad ku qarisid aragtid. Meeshaan calaamadan ayaa taabanaysaa, iska yareynaysaa. Dan muuqaalka adaad daarane, sidan iska soo qaad, hoos iska gee. Hey, how's it going? Parker Welbeck here with FullTimeFilmmaker.com, and today I'm joined by our newest team member, Landon. By the way, Landon's been helping me shoot and edit a lot of our latest videos that I've posted on this channel. He's a super talented cinematographer and editor, and he has a specific skill that he does much better than me. That's why I brought him onto my team, because I'm always surrounding myself with people who are better than me in certain areas. And the area that Landon... Okay. Waxaad awood u leedahay marka YouTube-kaada inaad meeshaan aad ka daawatid adigoo isticmaalaya waxyaabahaadi kale. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Waa inoo muuqaalka xiga. Bye for now.